ninka madaxa marka doorasho soo dhawaato madaxdu marka doorashada galayaan nin kastoo siyaasi wuxuu yidhaahdaa wadooyinkaan samaynayaa mashaariic horumarneed baan samaynayaa tacliintan bilaash ka dhigayaa tacliintan kor u qaadayaa dhakhtaradan badinayaa caafimaadkan bilaash ka dhigayaa warshado ayaan samaynayaa car nin madaxa oo odhan kara dadkan hagaajinaya ma maqasheen iga jawaaba war ma maqasheen nin madaxweynaha oo yidhi dadka siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqaynayaa ma dhacdaa inuu yidhaahdo may waayo fannigan dadka lagu hagaajinayo fanniga madaxda maaha waa fanniga culummada weeyaan waa fanniga ducaadda weeyaan waana taan u baahannahay maanta waa ta aan laanahay weeyaan halkaa xadiis baan ku soo khatamayaa alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum qaaluu balaa yaa rasuul allah qaala khayrukum man yurja khayruhu wayu'manu sharuhu wa sharukum man laa yurja khayruhu walaa yu'manu sharuhu may nin sheegaa buu nebigu yidhi kiinay nigu khayr badan iyo kiinay nigu shar badan markaasay saxaabadu yidhahdeen ha markaa buu nebigu yuhi kiinay nigu khayr badan waa ninka khayrkiisa la rajeeyo sharkiisana ummaddu ay ka nabad gasho khayrkiisa se khayrkiisa loo rajeeyaa ilmahaagiibaa maalan ilmo yar wax ku dhiftay markaasaa tiri war ilmahaygiibaa maanta ilmo yaroo kala cawray oo ilmaha ayaa dhalay odaygii hebel hebel baa dhalay markaas odayga ahaa war odaygaas waa oday helul khayra waa oday miskiina waa oday macquul ah waa oday ixsaan badan marna isfahmi waayey maysaan waa nin laisfahmo waa nin cafis badan aniga beri arrina dhex marto arrintii si khayr loo wanaagsan buu ku dhameeyey war ninkaa nin shar laga filanaya maahine khayr baa laga filanaya inoo geeya kaasay nigu khayr badan buu nebigu yidhi ka kalena he waa kaahe khayrkiisa aanan la rajayn ma ilmahaagiibaa ilmihiisa wax gaadhsiiyey haa ilaahay baad leedahay kaabay arrin kaa gashay miya haa ilaahay kaa ilaahay waxa kaa siiyo ilaahay baad adiguna leedahay war ii raac oo bal ninkana dhexdhexaadi laysma fahmaba kaas waa nin tiisa uunay la quman tahay garna ma gasho garna kama baxdo sharkiisana ilaahay baan ka magan galnay waa mithaal yacni xadiiskaasi eeg waa xadiis xasana dadka khayrka badan le nebigu sidaas uu sheegay iyo dadka sharka badan le markaa